وحمان تمجال مقدشية مقدشة عاصمة الصوماليا بوق الشرس بأه كوي بالتليا يدا كي ينبسو جدا قرن كذلك كينيا نور محمد يوسف حاجي وحنا جدا ديار دها أذن عدائي مقدشة سديران وجوسو دويا الصوماليا مهد محمد صلاد labada taliya ayaa kulan gaara ku yeeshay xarunta taliska hay-adda nabadsugidda ee soomaaliya waxaana ay ka wada hadleen arimo ku saabsan xoojinta iskaashiga labada sirdoon iyo dadaalada wadajirka ah ee looga hortagayo weerarada ay geysanayaan ururka al-shabaab kulankooda gaarka ah ayaa sidoo kale labadan mas-uul waxa ay muhiimad gaara ku siiyeen karuqaadidda xiriirka isdhaafsiga xogaha labada sirdoon iyo sida ay laga maarmaanka u tahay soo afjaridda waxa loogu yeero argagixisada ku sii baahaysa geeska afrika taliyaha hay-adda sirdoonka iyo nabadsugidda qaranka kenya nurdiin maxamed yuusuf xaaji ayaa horay u tagay magaalada kismaayo socdaal aan horey loo sii shaacin isagoo la kulmay madaxweynaha maamulka jubbaland axmed maxamed islaam hay-adaha sirdoonka ee dowladaha soomaaliya iyo kenya ayaa waxaa xilligan ka dhexeeya wada shaqeyn baaxad weyn ah oo ku aadan sidii looga hortegi lahaa weerarada al-shabaab ay ka geysanayaan gudaha dalka kenya iyo sidoo kale soomaaliya oo inta badan dhibaatooyin ay ka geystaan sida ay sheegeen taliska hay-adda nabad sugidda cabduqaadir maxamed c b e muqdisho